maalin walba waxaanu samaynaa gmail cusub, anagoo ku andacoonaynaa in taleefankeena gmailkii hore noogu xirnaa baswordkiis aanu ilownay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kugu sharxay sida loo beddesho gmailkaaga baswordkiis oo aad taqaano. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sida loo helo gmailkaaga taleefanka kugu xiran baswordkiis oo aad ilowday. Ma ka mid tahay akhyaartaasi? Haddii jawaabtaadu haa tahay, cashirkan waa kaagii. Taba shuwac. Markaad u baahan tahay inaad dib u hesho gmailkaaga baswordkiisa, waxaad galaysaa sidin. Waxaa ka dooranaysaa halkan Google. Waxaa ka dooranaysaa Google account. Markaad Google account dooratid, waxaad tagaysaa personal info. Waxaad tagaysaa password. Markaad passwordka imaato, wuxuu ku weydin doonaa passwordka gmailkan. Adigana ma taqaanid, waxaa rabtaa in dib mid cusub u hesho. Forget password ayaa dooranaysaa. Markaad forget password doonto, meeshaan wuxuu ku leeyahay geli passwordka ugu dambeeya aad xasuusato adiga inaad isticmaasho. Iska gelinaynaa password. Mid xaarta aad gashan kartaa, waxaad u baahan tahay geli kartaa. Wuxuu ku leeyahay recovery ma uu sameynaa? Yes. Wuxuu ku keeni doonaa marka laba option oo gudbin doonaa. Optionkan oo ah meeshaan waxaan geli doonaa password laakiin aanu isticmaalaynin gmailkeena. Password adeeg geli meeshaan isticmaali doontid. Qaybta kale oo gudbinaya gmailkeena saxda ah passwordkiisa waa adeegsanaynaa. Meeshaan geli password. Okay, tusaale meeshaan password aan gelinay. Korna waxaa gelinaysaa mid hoosna asoo mid kale u celinay oo sidiis lay ah. Hoosna midkaas midna mid u celi. Kadib next day. Hadda marka meeshaan waxaa gelinaysaa passwordka saxsan oo adeegsan doontid gmailkaaga. Gmailkaaga passwordka oo adeegsan doontid geli meeshaan. Baswiirkaaga gasho iskana adkee kana u adeegsan doontaa gmailkaaga taleefankaaga kugu xiran. Wax markaasi daatadaada ahna ma isbedeli doono. Hadduu sawir kugu jiro sawiradaada way kugu jiraan. Hadduu kugu jiro iisheeg as video xog hadday kugu jirto waxaaga dhan way ku jiraan. Wax isbedel ah oo kugu imaan doona malaha. Baswiirka inta aad gelisid ahad dib isticmaal doontaa. Waa maskaxdaadana ku hayuuno marka la kaa dhumin. Gmailkaaga hadda kugu xiran baswiirkiis aa ilowday waa kan. Baswiirkan cusub u sameysatay marka waa intaas uun. Wuxuu ku leeyahay hadda baswiirkaaga waa la bedelay. Ku leeyahay waan ku guuleysanay. Akhyaari waa inta haddii aad ku cusubtahay jenalka subscribe saar. Furu calaamada gambaleelka ah si casharadu kugu soo dhacaan. Waad mahadsantihin inta wixii ka horeeyana isii faraxsanaada.